بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن رجسال كسو دواد قضبادة ورك راضية هكولمية مانتنا وحا اقدرون دولة الصومالية وقرشين نيسا امدلاب مالين اه اي ديب او فسحدة دولي مادية دا عالمي اه اي دالك مدحوين احمد قورقور او لفلا يو انساعدها صو سعودة او كودا واقا قوليه سا عصب اي وزير دا عياريهان كي اقوهري اي صومالية دولوغة هلاي حنون كا كورونا فيروس madaxweyne waare oo corona awgiis shaqada uga joojiyay wasiir ka tirsan xukuumadiisa iyo gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka shabeelada dhexe shacabka muqdisho oo ku baaqay ama dawladda ka codsaday inay khafiifiso saacadaha bandowga maadaama la gudagalayo bisha barakeysan ee ramadaan dawlad goboleedka koonfur galbeed oo sheegtay in ay diyaariyeen goobo lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa covid-19 ciidamada Kenya oo kordhiyay howlgalada lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida jibisay amarka dawladda dawladda Syria oo sheegtay in ay hawada ku burburisay gantaalo Israa'il ku soo riday iyo madaxweynaha Mareykanka oo dalkiisa ka mamnuucay dadka soo galootiga ah markale duhur wanaagsan waa 22ka bisha 4aad ee April sanadka 2020 Ahmed Saciid Ahmed ayaa warkeena duhur soo saaray isaga iyo anigoo ah Farxi Xuseen ayaana si wada jir ah u soo jeedinaya markana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aan ku bilownay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dib u fasaxdo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka muddo 2 maalmood si dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran qaar ka mid ah wadamada caalamka ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Wadamada ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku xayiran yihiin ayaa kala ah wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana wadanka Turkiga dadka ku xayiran ka mid ah gudoomiyaashii golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo Cabdixaash Cabdullaahi kuwaas oo iyaga oo ku sugan dalkaasi ay ku xirmeen duulimaadkii caalamiga ah ee dalka. go'aankan ayaa la filayaa in dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaadiidka ay ku dhawaaqdo saacadaha soo socda ama 24 saac ee soo socda arintan ayaa imaaneysa xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeerre xalay uu gudoomiyay shir looga hadlayay dardargelinta dadaalada dib u soo celinta muwaadiniinta oo ay saameysay xayiraadda duulimaadyada ee dunida kala jooga waxaana ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ka hortagga coronavirus ay isla qaateen in loo saaro guddi kasoo tala bixiya waxyaabaha laga yeelayo ama sida laga yeelayo dadka ku xayiran meelo badan oo caalamka ka mid ah kuwaas oo ah Soomaali markana haddaan eegno Caadil Nuur Cali oo ah ciyaaryahan Soomaaliyeed isla markaana ka mid ah ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu isku arkay xanuunka coronavirus kadib markii uu la xiriiray dhakhtar ku sugan waddanka Mareykankana uu u xaqiijiyay in xanuunkaasi uu haleelay Cadir waxa uu sheegay in isagu uu si iskiisa isu karantiilay isla markaana muddo maalmo ah uu ku sugan yahay gurigiisa isaga oo ku sugan gurigiisa ayaan goor dhow arintaas iga waramay maalmahan ba xanuunka waa dareemahay marka calaamadihiisana in badan waa isku arkay marka laakiin alxamdulilah aadan u fiicnaa waa kasoo kawday waa gartay marka ma dhakhtar baa ku xaqiijiyay in xanuunkan uu yahay covid-19 ku haya niyo waxaan la xiriiray dhakhtar degan wadanka Mareykanka calaamadihii iyo waxyaalahaan dareemayo danaan aan si guud ugu waramay markaan u sheegay inaan jabjab badan dareemayo iyo qandho badan iyo qufac qalalan iyo markii aan saamiyay u sheegay diyaan waxa ii sheegay inuu cudurka corona yahay waa gartay marka karantiil inaan guriga ku galo oon talooyinka dhakhtarka qaato oon xaabada joogo aan ka bixino waa gartay marka imisa maalmood ba calaamadahan isku aragta hadda almost waa adigu waa 12 maalin waa almost 12 maalin 12 maalin waa ku dhawaad laakiin xumada internet waxay ahayd last 5 maalin ugu dambeeyay waxaan dareemay xumad saaxiibey walow hadda last 3 days aan dareemay inaa xumada inay iga jabtay oona caafimaadkii boqolkiiba boqol ka sarreynaa ma qaadatay marka awaamirtii dhakhaatiirtu ay ku soo jeediyeen ma qaadatay boqolkiiba boqol saas darteed aan caafimaad ku dareemaya waxaan kale ogaaday markii aan social media ka sii dayay inaan cudurkaas calaamadiisa isku arkay waxaan arkay boqolaal qofood oo ila saxiiraya oo i weydiinaya waxa aan dareemayo iyagana ay dareemayaan waxa aniga dareemayo marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku gubaabi lahaa inay
هدي درمان على مدى نوح عسي ورلعان توقلي إنه سن واحد اللمين كيرين وقلي إنه قريبا دي جوان إددكا مساكين تاك إغراريان إسن مدين كاسن وحوها عادل نور علي أو أحياريان صوماليا إسلامر كان كميدة عيارتو إذا كعيارتو ريال كصوماليا كاس أو شيغي إنو هاليلي حنوم كورونا فيروس أو صوماليا كيسس بدن لغا هلي markana hadaan eegno hirshabeelle madaxweyne maxamed abdi waare ayaa wuxuu shaqadii uu ka joojiyay wasiirada dawladda wasaaradda dastuurka hirshabeelle iyo gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka ee gobolka shabeelada dhexe isagoo uu sababayay inay qaadan waayeen awaamirta la xiriirta ka hortaga xanuunka corona virus bashir cali daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada jowhar wareysadan ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed abdi waare ayaa shaqadii looga joojiyay wasiirada dawladda wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda raafaanka ee gobolka shabeelaha dhexe wasiirada dawladda wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle saadiq muqtar abdulle iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda raafaanka gobolka shabeelaha dhexe cali abdulle nuur ayaa waxaa lugu eedeeyay inay jibiyeen amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kaasoo ku aadan in la joojiyo isugu imaatinka bulshada si looga hortago cudurka coronavirus wasiir dowladaha wasaaradda dastuurka iyo gudoomiyaha maxkamadda raafaanka taasoo lagu eedeeyay in ay qayb ka ahaayeen isugu imaatinkaasi xaflad lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah duubabka dhaqanka oo lagu duubay magaalada Muqdisho kaasoo beel ka mid ah beelaha dega gobolka shabeelaha dhexe ay ku qabsadeen magaalada Jowhar xafladdaasi taasina wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha shaqada looga joojiyay wasiir dawladaha wasaaradda dastuurka iyo gudoomiyaha maxkamadda raafaanka ee gobolka shabeelaha dhexe hadal haynta ugu ballaaran ee haatan ka jirta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah shaqo joojintan uu ku sameeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare labadan mas'uul wasiir dawladaha wasaaradda dastuurka iyo gudoomiyaha maxkamadda raafaanka bashir cali daahir raadiyo kulmiye jowhar inta aanu ka bixin wararka ku aadan caabuqa COVID-19 maamulka koonfur galbeed ayaa sheegay in ay diyaariyeen goobo lagu karantiilo dadka u soo rito caabuqa COVID-19 farxaan maxamed xuseen ayaa dhameystiray warkan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ugaas xasan cabdi oo shir jiraayid ku qabtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa wuxuu ka warbixiyay xaaladihii u dambeeyay ee cudurka coronavirus ee deegaanada maamulkaasi wasiirka waxa uu sheegay in maamulka koonfur galbeed ay diyaariyeen goobihii dadka lagu karantiili lahaa ee uu ku dhacay cudurka coronavirus sidoo kalena waxa uu bulshada koonfur galbeed ugu baaqay in ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka deegaanada maamulka koonfur galbeed si loogu badbaado cudurka dilaaga ee COVID-19 mar warmaasi ka hadlayna waxa uu yiri gudigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen oo uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya shaqooyin wanaagsan oo la taaban karo ayay qabteen haday tahay diyaarinta goobo hadii lahayn uguma keenay laga helo koonfur galbeed Soomaaliya dadka lagu karantiilo iyo isbitaalada dabcan lagu la tacaalo caafimaadkooda qofka uu xanuunkan soo rito waxaanu aragnay in fariimuhu ay noqdaan kuwo muhiim ah daqiiqad walbana wixii soo dhaco dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo loona sheego halka ay wax marayaan sidaa daraaddeed waxa ugu muhiimsan oo isla soo qaadna waxa weeye cudurka waa ka daba tagid marka uu qofku ka dhaco oo laga daaweeyo iyo ka hortagid intuusan qofka soo gaarin waxaan u aragnaa daawada ugu muhiimsan ee ah cudurka COVID-19 inuu yahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed u sheegidda waxyaabaha loo baahan yahay in cudurkan isaga ilaaliyaan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay gargaar kala duwan soo gaarsiisay guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira wasiirka ayaa sidoo kale shacabka iyo culimada Soomaaliyeed ka dalbaday in ay iscaawiyaan maadaama ay isku soo aadeen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya gudaha Soomaaliya sidoo kale wasiirka wuxuu si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ugu dalbaday in la caawiyo dadka masaakiinta ah culimada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed waan ognahay marka duruufaha noocan ay yimaadaan doorka ay ka qaataan garab istaagga dadka Soomaaliyeed intuba inay qayb ka noqdaan una istaagaan duruufaha noocan markay dhacaan islaam baynu nahay Ilaahay aan isu dhiibno annaguna aan iskaashanno bishii barakeysan baan nagu soo aadana dadka masaakiinta ah dhibanayaasha oo horaba u caawin jirteenna
duruufahan maanta jira way ka weynayeen kuwii hore in si toos ah loo garab istaago loona caawiyo waxa marba marka ka dambeysay soo taraya tirada dadka laga helay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya iyadoona tiradaasi ay gaartay in ka badan 200 oo qof markana hadaan eegno galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo gulihiisa cusub ee wasiirada axmed cabdiwiili tooxo ayaa dhuusan mareeb ka soo diray madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha wasiirada iyadoona qabanqaabada ayaa ka socota magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ilaa ku dhow madaxtooyada galmudug ee ku taala magaalada dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweyne qorqor uu soo gabagabeeyey wadatashi uu ku soo magacaabayey golaha wasiirada cusub ee maamulka galmudug wararka ayaa sheegaya in ay u badan tahay in madaxweyne qorqor uu ku dhawaaqo golaha wasiirada 24 saac ee soo socda iyadoona laga hadalayo magaalada dhuusamareeb inuu soo magacaabi doono golo wasiiro oo kooban madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor ayaa muddooyinkan dambe waday kulamo wadatashi ah oo uu la qaadanayay waxgaradka iyo xildhibaanada baarlamaanka galmudug isagoo kala hadlayay sida ugu wanaagsan ee loo soo dhisi karo golaha wasiirada cusub ee galmudug dad badan ayaa u dhagaytaagaya golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor waxaana inta uu ololaha doorashada ku guda jiray uu sheegay inuu soo dhisi doono haddii xilka uu ku guuleysto golo wasiiro oo tayo leh kulamadii ugu dambeeyey ayaa haatan waxay ka soconayaan madaxtooyada galmudug ee ku taala magaalada dhuusamareeb iyadoona mashquul aan caadi ahayn maanta laga dareemayo xarunta madaxtooyada ee maamulka galmudug siyaasiin hore iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa ku qulqulaya xarunta madaxtooyada ee maamulka galmudug sida ay warbaahinta u sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug lama oga sida loogu dhawaaqi doono golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor maxamed cabdiwiili tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb ciidamada kenya ayaa kordhiyay howlgallada lagu bartilmaameedsanayo soomaalida jabisay amarka dowladda maslax abuukar xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya ciidamada dowladda kenya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan xaafadda ay soomaalida ku badan tahay islii magaalada nairobi waxaana howlgalladan lagu beegsanayay dadka soomaalida ah ee guud ahaanba jebiya amarada ka soo baxay dowladda ee la xiriira ka hortagga cudurka korona sidoo kale waxaa soomaalida saameyn gaar ah ku yeeshay xayiraadda lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa suuqyada waaweyn ee xaafadda islii iyadoona sidoo kale haatan ay walaac xooggan ka muujinayaan hoos u dhaca dhaqaale ee guud ahaanba soomaalida la soo darsay saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay ciidamada dowladda kenya oo gacanta ku dhigay in ka badan 40 haween oo soomaali ah kuwaasi oo jebiyey amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalkaasi amaradaasi oo ahaa in aysan isku imaan karin dad ka badan 10 ruux iyadoo dowladda aysan ka warqabin iyaga oo haweenkaasi ka qayb galayay aroos ka dhacayay gudaha magaalada nairobi waxaana lagu qasbay in ay iskarantiilaan isla markaana ay iska bixiyaan qarashka ku baxaya inta karantiilka ay ku jiraan waxaa inta badan lagu eedeeyaa soomaalida ku nool dalka kenya inaysan ku baraarugsaneyn guud ahaanba halista cudurka korona isla markaana noloshoodii caadiga ahayd aysan wax badan ka bedelin taasina waxay keentay in guud ahaanba hoggaanka soomaalida ee ku jira dowladda kenya ay soomaalida ugu baaqaan in ay la mid noqdaan bulshooyinka kale ee dalkaasi ku nool wasaaradda gaashaandhigga siiriya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay oo ay hawada ku burburisay dhowr gantaal oo ay diyaaradaha dagaalka yuhuudda ku rideen magaalooyin gudaha siiriya ku yaala war lagu qoray wakaaladda wararka ee siiriya ee saana ayaa lagu sheegay in ciidamadooda cirka ay hawada ku burburiyeen gantaalo ay diyaaradaha israa'iil ku rideen magaalada balmeyra oo ah magaalo qadiimi ah loona dalxiis tago warkan waxaa lagu sheegay in gantaalahaas la burburiyey ka hor inta ay ku dhicin bartilmaameedkooda weerarkan waxa uu dhacay saacado kadib markii uu magaalada dimashq ee caasimada siiriya uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan maxamed jaafid shariif
وقدام بينتينا مدحويناها هدلك مريكن كدونال ترام يا شيقين وصحيحة يا شرع الجارها ودلك سلوغا ممنوع يوددك سوقلوتيقا سلوغا ارتاقو حنون كساف مريكا هاي كورونا قرال او مدحوينة ترام كو قري بقيسة تويتر كايو كو شيقي ان سلوغا يرى يفافتان كحنون كايباد قبك موادنين تيسا ان لجوجيي تدك سوقلوتيقا اي دلك ستقيا فافاهن انتاسي كبادان موسم بحين مدحوينة دونال ترام مريكن كوا ميشا دادك اغوبادان او كود عاي حنونكا كورونا وحانا او دمتا انكا بادان افرتني لابا كون او روح دالك مريكنكا او كليا وحانا دادك او هايو لوغو قياسي تدوا بقول تدباتاني افر كون او قف هيا دا عافمادكا دونكا دبليو هجو ايا كدقي سين دولادها عالمكو اسكو فران اسكو سعدك بلشادة تاس او كدالان كارتا ان حنونكا نو سيحو ليا كوفي دو او غارو ميلكا سريسميش او هاد جوغو انكا بادان لابا مليان او روح ايو هاد حنونكا كورونا هيا ادونكا او دن halka dadku u geeriyodan ay gaarayaan 107 kun oo ruux